waxaa baro shantii iyo barkii galabnimo si ballaaran loogu soo dhaweeyay duuleedka magaalada Burco Fuad Kamil oo ah gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye dalka Sweden iyo fayeenka xisbigaasi Xasan Jamhuuriya waxaana ugu horeeyay madashaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada heer gobol ee xisbigaasi kulmiye Abubakar Carabi Laaye gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbigaasi Jaamac Jeel Xildhibaan Mubaarak Bidi iyo Busaad oo ku hadlaysay afka garabka haweenka xisbiga kulmiye maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha kulmiye gobolka Togdheer waxaan halkan ku soo dhaweeyneynaa Fuad Kamil oo gudoomiyaha Sweden ee kulmiyaha iyo Xasan Jamhuuriya oo runtii ah afhayeenka gudida kulmiye ee Sweden runtii aad masuuliyiinta heer qaran inoo yimi masuuliyiinta waaweyn ee xisbiga kulmiye ayaan halkan runtii ku soo dhaweeyneynaa aad iyo aad ku soo dhawaada Burco gobolkii Togdheer dadkiina iyo idin jecel waa shakhsiyaad xisbiga ku qaaliya oo runtii kaalif firfircoon oo weyn ka qaata xisbiga dalka Sweden ee joogaan gaar ahaan wada shaqayn fiican ka dhaxayso Xasan iyo Fuad Kamil iyo xubnaha gobolka Togdheer iyo xisbiga xafiiskiisa Togdheer runtii aad iyo aad baan soo dhaweeyneynaa aad baan soo dhaweeyneynaa soo dhawaada oo ka tirsan dalka Sweden ee xisbiga kulmiye waa gudoomiyihii iyo afhayeenkii xisbiga waxaan idin leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada gobolkiinii ku soo dhawaada xisbigiinii ku soo dhawaada dalkiinii aad iyo aad baan idinku faraxsanahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa imaatinkan noo timaadeen annaguna diyaar baan idinahay waqtigaa gaabnaa waxaan idin leeyahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada halkan aan ku sugannay oo maanta kontroolkii Burco waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo ka timid dalka Sweden oo ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye dalka Sweden Fuad Kamil iyo afhayeenka xisbiga kulmiye Sweden Xasan Jamhuuri iyo xubin kale oo ka mid ah gudida fulinta ee heer gobol ee gobolka Sanaag waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada ee gobolkii Togdheer runtii macluumaad ma aha kampeyn baa lagu jiraa waxa ogtihiin baa lagu jiro waqti abaar xun dalka ay ka jirto gaar ahaan ay gobollada bari ka jirto runtii wafdidani umay iman inay ololeyso umay iman inay runtii wax kampeyn ay sameeyaan laakiin waxa ugu imaadeen baaqi aan u dirnay dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland ee ahayd in abaartan dadka wax la soo gaarsiiyo in dadka halkan ku dhimanaya xoolo iyo dadba in xogaa loo noqdo dhammaan waan salaamayaa waftida inoo timina waan salaamayaa Fuad Kamil oo gudoomiye iyo Xasan Jamhuuri oo ah gudoomiyihii iyo afhayeenkii Sweden salaan aad u qiimo badan baan idinku soo dhaweynayaa salaan ka bacdi annagu si weyn baan idin soo dhaweynay sidan si ka daran laakiin abaaraa lagu jiraa waana ku mahadsantihiin maanta hadduu kulmiya ugu soo horeeyo waanad ku mahadsantihiin dadkii iska hadlayay taninka saabaha iska hadlaya waa kulmiya uun wax wadaniya oo dalka u dhimanaya oo hore ugu soo dhintay maantana u dhibanaya kulmiya jira ninka soo sheegan kulmiye ha guuleysa baan leeyahay ha guuleysa kulmiye waana idin soo dhaweynaynaa sida ayaa si ka badanna waan idin soo dhaweyn lahayn waxaynu la murugaysan lahay dadkeena abaaru haystaan murugadooda awgood baanaan si wacan weyn loo soo dhaweynayn waanad ku mahadsan tihiin guushana innaga mar walba iska leh danka kale waxaa yana erayo mahadnaq iyo ujeedka safarkoodani ka warbixiyey mas-uuliyiintani la soo dhaweeyey aniga oo ah afhayeenka xisbiga kulmiye dalka Sweden waxaa Xasan Jamhuuri waxaa sharaf iyo karaamo ii ah maanta inaan joogo oo taageerayaasha xisbiga kulmiye rag iyo dumar dhallinyaro caruur aan loo kala hadhin ay nagu soo dhaweeyeen maanta magaalada Burco waxaa wafdigan hoggaaminaya Fuad Kamil Ciise gudoomiyaha Sweden iyo aniga oo meesha marayay oo afhayeenkii ah waxaa kaloo nala socda xoghayaha xisbiga ee gobolka Sanaag Maxamuud ayaa nala socda isaguna ujeeddada ugu weyn ee aanu halkan u nimi waxa weeyaan inaanu ka dareenkayaga xisbi ahaan ummad ahaan iyo taageerayaashayadaba guda iyo dabad Yurub Amerika Australia Carabta meel kasta oo ay dunida ka joogaan aanu gaadhsiino baaqii kulmiye ee ahaa iyo xukuumaddiisa in laga soo jawaabo si degdeg ah abaaraha dalkii ku dhacay khaasatan gobollada bari aad bay farxad iyo runtii reerayn noogu tahay sida quruuxda badan leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee noogu soo dhaweyseen
قبل كي تقدر عسمة دي سبرعو آد يا آد باندي كم واحد نقينا رونهانتي هذا الكي حسن با انتي سبدنا وضع طابتي حل حن بنا وانت هاجنا هوا سلادي مغرب لنا وصو سعوتو وحانو هرموت كان هاي وانو اسعو الناسي دي انو حقوق بان لهين ولا الله يغا اي ابارتو كل عذي وحي كران كي يغا وحانا قدن بايا وفدي هير قرانا وحسبيا ومدحدي قران كاي يقولون نقدم بيسا رونا هانتي سيدنا وحي لوغو تلقلي إيلي قارسين لها كي سودان هان إيا يوروبا وانو أقرمينا داد كيغا ديارنا وانو نهي حوغ إيا حولبانا وانو بحنينا هرانتي انتي دقالنا ويسو قارد إن شاء الله تعالى هادا سيبوناك أنو هلي وانو دورن لي وانو أبرن لينا نقادن نقوبل كتقدير وكي هالكين ويدي هالكين صوبتان نقادن لي تو عيارن بيهين برعوا هو يدي هالجنك هو يدي هالجنك هنا نقبل ونقول نلشق إنه حسب كل مية كتيرة يهرو مركا قبل كبا أيام قانكو قارني سلاسان كقاضني إن شاء الله تعالى وحي هرو مرة يك حسب أهم با ديار بانون هنا قبل كتقدر لشق إنه هذا الكيجة إما كأنت هسا مكسو قابسنا يا آدي آد بانجي سلام يا دمانتين gaba gabadiina waxa masuuliyiintani loo soo galbiyay dhanka magaalada Burco iyadoo lagu soo wareejiyay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco waxaana halkaasii ku sugnaa kumanaan dad oo ruuxay calanka xisbigaasi kulmiye kuna dhawaaqay hadallo hal ku dhigya way ku soo dhaweynayeen masuuliyiintani